maanta dugsi hoose ee sare ee sekedariga faarax uu ka dhacay mudaharaad mudaharaadkaas oo iskuulkiisa la maamulay dugsiga sare ee faarax maamul sekedariga suu guuleed Yuusuf Fidaan gohay oo laga bedelay dugsiga sare ee faarax maamul sekedariga suu sababta looga bedelayna ahayd maxaad runta u sheegaysaa oo maxaan ku dhaadaay wixii runaadee uga dhaxornaysaa wasaaradda dhexdeeda arbacadii baa loo keenay arbacadii buu wareejiyay xilka waxaan ku tashanay arbacadii inaannu soo ceshan karno ama sidii aannu samayn karno oona loogu soo celin karo aanu samayno sababtaydu saaka inaanu mudaharaad samaynay ahayd inaan wax jajabino iskuul aan jajabino may ahayn in maxaan ku dhaaday wasaarada aan jajabino may ahayn laakiin markii ina loogu jawaabay annaga inaan in ciidan naloogu jawaabay iyo weliba habla badanna laga laayo oo maxaan ku dhaaday hablaha badanku naga jajaban yihiin imika inaan naga jaban tahay macala oo weliba dhowr inaan imikaanu dhakhtarka geynay inta ciidan naloogu jawaabo may ahayn saaka markii aanu tagnay wasaaradda oo weliba albaabadana laga soo xidho inaanu doonayna in shan arday ama toban arday loo sii daayo wasiirka la soo hadlo oo wasiirku soo qanciyo haddaba iyaday saa tahay waxaan ugu baaqanaa wasaaradda waxbarashada jubbaliyadda Soomaaliland in sidoo ugu dhaqsaha badan ama naloo socdiyo maamulaha iyagii dugsiga sare faarax xumar ama dee maxaan ku dhahday naloo sheega sababaha loo bedelay intee maxaan ku dhahday ay degdeg uu soo jawaabay weliba isagoo ugu dhaqsaha badan leh intuu laga soo jawaabayna annaga wax balan inaanu mudaharaad ka wadno oo dee maanta cidda la cidaanu maxaa ka mar qaadanana annagu ma jirto dee maxaan ku dhahday haddii dee xukuumaddu jeel iyo ugu jawaabayso wadiiyuhu wasaaradda waxbarashada jeel noogu jawaabaysana taa u bixi dalkaanu nahay annagu weliba na laleeyay markasta u bixi dalkaa tiyo ubaxa dalku ma waxay sababtay maxaan ku dhahday ubaxa dalku wuxuu yahay maciidin baa loogu jawaabay ubaxa dalka haddaanu maanta nahay deen u bixi dalka weliba u soo kacay de madaxdii dalkii beri aanu nahay heeradeen waxaan ugu baaqanaa hadda wasaaradda in degdegna loo soo celiyo iminka rajay burtay un baan u yaqaanaanu markaan saa weego wallaahi rajay burtay un baan u yaqaanaa dee weliba rajaanu ku lahayn iminka weliba annagu rajo aad iyo aad badan baan ku lahayn ka galaasaan iyo ka tari ahaan rajaanu lahayn oo maxaan ku dhahday waxaanu himnay in meelo badan una geyn doono inuu meelo badan noo geli doono annagoo dee waxqabadkiisa arkana intee maxaan ku dhahday ardaydii naga jabtay inan baa weliba iminka u daran oo lagu ka jabtay inama kale wadnaha baasha qori dibadii laga jaray hablo kale dhirbaaxa lala dhacay maxaan ku dhahday intee waxaasoo miidhan laga soo jawaabana baahanay wasaaraduna waxay maamulaha nooga bedeshay wax kale may ahayn inaad macalimiinta xanuunsanayo lagu doonay lacagta way ahayd oo shirkii maamulayaasha sabtidii in maxaan ku dhahday runta uga dhex jeego lagu diiday runtuna dee dadka wii ka imisitaabaa hore loo yidhi iyaday saa tahayna waxaan doonaynaa iminka dee macalimiinta afar iyo soddon macalin baa iskuulkayga jooga afar iyo soddonka macalin toddoba iyo toban ka mid ma gunaysno oo ragga tobanka sano iyo toddobada sano iyo shanta sano joogay weeyaan oo intaasoo dhan wasaaradu seen berigu gunanayna dahayaysi toban sano ku dhammaadeen qaarkood maxaan ku dhahday haddaba iyaday saa tahay waxaan iminka ugu baaqaynaa in dee macalimiinta inaan degdegno loola gunayo macalinka naga xanuunsanaya dee wasaaraddu ay soo caawiso dee wasaaraddii uu macalinka ka tirsan yahay ma gunaysna sideed boqol oo kun buu iskuulka ka qaataa sideed boqol oo kun waxba uma tarayo marka waxaan ugu baaqaynaa inta milyanka wasaaraddu soo siisayba waxaa ka badan bay intaanu annagoo ka arday ahaan iska ururnayba oonu saaca iyaga u jarano oon maxaan ku leeyahay horumarkii iskuulkanu saaca iyaga u jarano marka waxaan ku baaqayaa in dee degdeg maamulaha iyaga nalagu soo celiyo ama dee sida ugu dhaqsaa badan leh nagala soo jawaabo ama beri maamulihii noo imaaday iskuulka ama maxaan ku dhahday dee anagu waanu wadanaa horta ballan baanu qaadnay inta mudaharaadka waan wadanay waxba jajabin mayno waxba wdry waxba dee waxba dhibaato geysan mayno laakiin wasaaraddii waanu tegi amar ana soo siiyaano maxaan ku dhahday warcad baanu ka rabna anagu xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega idahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g
ku isticmaal simikaar kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group